gabdho la isaga kala keenay sagaalka gobol ee Puntland ay ka kooban tahay isla markaasina muddo 2 sano ah baranayay umulisnimada ayaa waxay magaalada Qardho macadka culumta caafimaadka u fariisteen imtixaankii kama dambaysta ahaa. Warbixintaana waxaa magaalada Qardho ka soo diray mar kale Daawud Maxamed Xasan. Gabdhahani baranay muddada 2 sano ah midwifery-ga ama umulisnimada ayaa kuwa la isaga keenay gobolada kala duwan ee Puntland waxayna maanta u fadhiisteen imtixaanka kama dambaysta waxbarashadooda muddada 2 sano ah ay ku qaadanayeen macaadka culumta caafimaadka ee Qardho. Gabdhahani oo tiradoodu gaarayso 20 arday ayaa waxaa waxbarashadooda iska kaashaday wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay'ado kala duwan. Munaasabadda ay ku soo xireen waxbarashada muddada 2 sano ah ayaa waxaa kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Puntland, maamulka waxbarashada gobolka Karkar, maamulka macadka iyo marti sharaf kale. Waxaan ugu horeyn ka hadlay maamulaha kuleedka Maxamed Cabdullaahi isagoona xusay in kuleedka Qardho Health Institute uu yahay kuleed in muddada soo shaqeynayay soona saaray jilal maanta ka dhex muuqda goobaha caafimaadka Puntland. waxaanu barnaamijkan soo wadnay muddo 2 sano ah. Macadku wuxuu furnaa 12 sano Qardho ka furnaa, waxaana ka baxay 2,000 oo qof in ka badan. Qaybo kala duwan ayuu farcyo ku leeyahay oo gobolada Puntland ah. Sidaasi la midna Qardho ayuu wuxuu yahay farcyada hadda ka shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijyada hadda aan wadnay iyo kuwo kaloo ka sii taya badan aan dhowaan bilownay, anagoo rajaynaynaa dhowaan inaan u guurno qayb kaleeto oo qaybihii postgraduate-ka. waxaanu doonayno insha allahu linkage badan oo jaacadii aan la sameynayna mataqaana ka bilowno. maantinta waxaan u joognaa keliya xafladii 2 sano oo la baranayay barnaamijka midwifery-ga oo loo tababarayay gabdho ka socda gobolada Puntland, kuwaas oo aan isleenahay wax badan bay ka tiri doonaan meelaha laga keenay ama goobaha ay ka yimaadeen oo ah meelo remote area oo ah meelo u baahan in laga jawaabo caafimaadka weliba qaybaha maternity-ga. waxaan rajaynayaa guul badan in laga helo haduu ilaahay idmo gabdhahaas insha allahu tacaala. mas-uuliyiintii kala qayb galshay munaasabadda ayaa dhankooda dardaaran u jeeday ardadani u fariistay imtixaanka. Qardho College of Health Science oo muddo dheer kasoo shaqeynayay gobolkana, haddana ay tahay dufcadiyadoodii kuwa ugu dambeeyay oo sanadkan hadda ka qalinjibinaya haduu ilaahay idmo midwifery-ga. waxaan idin leeyahay good luck, insha allah waxaan rajaynayaa guul iyo kuwa ka turjuma aqoonta ay ka barteen ay kororsadeen ka turjuma goobaha shaqada ay ku biiri doonaan. waxaa laydinka sugayaa waxa weeye oo wax laydin barayaa inaad noqotaaniin dad firfircoon oo u adeega adeega caafimaadka, waayo caafimaadku haddaan caafimaad jirin de nolol ma jirayso. kuleejkan culunta caafimaadka oo siduu istuu u sheegay muddo soo socotay dad badanna ka baxeen waxtarkeedina la arkay. waxaan ilaah ka rajaynaynaa idinkana idinka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa ka turjuma dadka iyo dalkaba wax anfaca. maamulka ardada macadka ayaa ugu dambeyn halkaasi tacsi tiraayaan looga diray ardayad ka tirsan ardaday muddada 2 sano ah waxbaranaysay, taasoo ku geeriyatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxayna alla uga baryeen inuu Jannatul Firdaws ka waraabiyo. waxaan halkan tacsi tiraayaale uga dirayaa ardayad ka mid a ardadaydii macadka kuliyadda culumta caafimaadka magaalada Qardho, janaya raxma allah u naxariisto. ilaahay baa waqtigeedii gartay. inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. ardaydaasoo la oran jiray Muno Suldaan Siciid Axmed oo ka socotay degmada Waaciye. halkan waxaan tacsi tiraayaale uga dirayaa anoo ku hadlaya afka kolleejka afkiisana ku hadlaya walaashan qaaliga Muno Siciid Axmed oo maalintii Khamiista habeenimadeedii 7 fiidnimo ku geeriyootay magaalada Boosaaso si kadisa ah. marka ardaydaasina ka mid ah 2 sano baan waxba diriganaynay. marka waxaan ilaahay uga baryayaa inuu Jannatul Firdaws maqaamkeeda uu ka yeelo qabrigeedana uu waasiciyo. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC magaalada Qardho.